daawudu askar lagu xigsaday waxa ay wixii dhisay wasiirada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله المركب هو الرئيس وحان عاوة كفر أحسان هاي حفلة دان وروح ذو بغان رمتي السيدة هيك سراء لوسو أقاسي واكا همبليين يا وحفلة رمتي اللي كارو أهلا لو سفر يا رئيس هذا نادين عكالي أني ما فرح سنة عاو ما فرح سنة سوت وحيته هير الشباب اللي عن صعود سنة يوم مدى عاو نحفر يا الله بكلي مدى عن صعود سنة رجوا وحي قلدن إلا قبطوا الله حليه أيه هاي بالله ويا هاي wax walba bilow ah waxba ka qaldama wax walba bilow ah waxba ka dhiman oo aayad quraana iyo quraan samada ka soo dagay ma walow qaladaad badan dhismaheediba lagu dhisay waxa wax badan carta iyo federaalkii meesha la yiraahdo magaatiba dadka waxa lagu dhisaa xaq iyo xal wax badan Soomaalida waxa lagu qanciyay waxa ahayd in xal wax lagu dhiso waa xaq hadda la sameyn karo laakiin hir shabeel weli qorta isugu jirta la isma waraysan shan sano xaq bay ku dhisan tahay mise xal ay ku dhisan tahay hir shabeeladii shalay aan u halgamaynay oo aan rabnay inay sidii loo baahnaa uga shaqeyso dhammaan deegaanka hir shabeel ay ka kooban tahay dibay uga soo laabatay hiira xaqiiqda dhabtaa markaan u hadalno sababtoo ah waa lagu doodi karaa waa la dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenka joogay madaxweyne ku-xigeenka hadduu joogay deegaankiisa inuu yuhuu ku joogay waa ogtihiin wixii naga qabsaday annaga beledweyne hadda markaan isku daynay inaan tagno oo madaxweynaha noogu yimaada wixii ka dhacay idaacadaha waa ka daawatay hir shabeeladii aan ku haminayay aniga kolley aaday u dhantaalanta aaday usii kala fogaanaysaa waxa loo baahan yahay waxa waaye sanad guuro marka laga hadlaayo in ummadaha hore socodka ah maxaa naga dhimanay yidhaahda wixii kuu qabsamay waa kuu qabsoomay wixii aad suuragelisay ee aad qabatay waa kuu qabsoomeen ama jid dhis ama iskool dhis ama isbitaal dhis maxaa naga dhimanaa laisweydiiyaa maxaa naga qaldanaa laisweydiiyaa sababtoo alla horumari maayo haddaad waxaad haysato keliya ku faraxdo wax kaa maqan arki mays runtii meesha xoogeeda waxa fadhiyaaho waxa waaye marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka xildhibaanadii hir shabeel matalaayay ama senata ku matalaan ama aqalka hoose ha ku matalaan sidoo kale waxa fadhiya waxa waaye xildhibaanadii dowlad goboleedka anigu haddaanan hir shabeelle juhdi badan gelin runtii xanuunka ay ugu hayso uguma hayseen laakiin hir shabeelle waxaan ka soo marnaan ogah waxaan eed u qaadnayaan ogah waxaan ka rabnaan ogah ma dhowa yaan la isu bogin hir shabeelle waa sii socota hoosi u socotaa kor uma socoto shalay xamar jidka aan uga soo baxno gaariga aan uga soo baxno ayaan ilaa iyo juhar ku imaanay xildhibaanadoo dhan aan ku yimid cid walbaa ku timid aniga iyo madaxweynaha cali guudlaab oo markaa madaxweyne ku-xigeenii ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiro iyo xildhibaanaha jidka ku soo safarnay
maanta ma la mari karaa, waa maya. Hirshabeelle caawa waxay noo tahay fursad aan xaqiiqda dhabta isugu sheegno. Wax badanaa qaldan, wax badanaa dhiman, wax badanaa laga seexday muddadii lasoo dhaafay. Maalin walbana reer Beledweyne waa ay ka sii darayaan. Runtii Hirshabeelle oo jiisaysa ayaan dhex fadhinaa. Marka aan saa leeyahay, dayro ma aha warkayga. Hirshabeelle waa la sixi karaa, waxna waa laga qaban karaa, waa loo istaagi karaa. Wax qaldan, wax dhiman, kulli waa la qaban karaa. Laakiin waa goorma? Waa haddii loo soo jeedo. Cid moog ma jirto tabashada iyo cabashada Beledweyne ka jirta. Cid moog ma jirto dadku ma waana inay jidka soo wada istaagaan oo ay dhagxaan jidkooda daadiyaan oo ay luga gubaan oo ay mashaakil suubiyaan. Wax ay qabaan nac ma ah. Ana hadda idin dhahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, wallaahi inaysan jirin cid nac u qabto Beledweyne. Laakiin xisaab waa la isku haya, dadna xisaab waa ku kala tagaan, dadna xisaab laba isla dhalata ku kala tagaysa, iska badaa cid kale inta. Aniga xanuun igu haysaa Hirshabeelle, heerka ay marayso, heerka ay usii socoto. Waxaan ii muuqata haddaanan si dhaba loo istaagin, oonan degdeg loo istaagin, Hirshabeelle inay kala tagayso, inay kala dhimanayso, inay iska noqonayso gobol ama magaalo maamul iyo dowlad ka jiro ku qanacsan nidaamkaas. Hirshabeelle hoosu dhaca ku dhacay aniga gadaashay. Xaqiiqdu waxay tahay waxay iska noqotay, waxay u qaad ekaatay nooc NGO ah. Hirshabeelle NGO ma ahaan karto. Hirshabeelle hadday aan rabno inay jirto, waa inaan dhabta ka hadalnaa, waa inaan xisaabta qaldan saxnaa, waa in qaababkii iyo wixii lagu heshiiyey, wixii isbedelay, beddelkooda dhammaystirnaa. Markaan runta idin sheego, Hirshabeelle madaxweyne caasimada kala aaday, maamulkii ugu horreeyeyna ninkii dhisay anuu ahaa, aqal sanad ninkii u qeybiyey anuu ahaa. Aniga Soomaali ma moog, cid moog ma jirto oo Soomaali ah ama dad inta halkan fadhisa. Jowhar waxaan ka soo doonay senatare ah, waana waaye anoo madaxweynihii Hirshabeelle ah. Maxaan ku waayay? Kama xumeynaan waayay? Maxaan ku waayay? Waxaan ku waayay waxa la yidhi xeerkaa dhigtaa lagu dhaqaa. Xeerkaan dhigay maa lagu dhaqaa Hirshabeelle? Saan dadku wax ugu qeybiyey baa lagu qeybina. Madaxweyne ku-xigeenka wixii la socdaan rabaa, madaxweyne ku-xigeenka wixii la socday ayaan rabaa. Sidaasaan Beledweyne mar kale ku noq ugu laaban karnaa, saasaan wax naga dhiman ku sixi karnaa. Laysma necba, laysma diidana, laakiin haddaan shib ahaano oo aan mashquulno, ogaada Hirshabeelle waa naga dhimanaysaa. Hirshabeelle waa naga dhimanaysaa. Mana rabo inay dhimato, waxaan usoo maraan ogah. Sanad guuro wanaagsan aan leeyahay, hambalyaan leeyahay, Hirshabeelle ha guulaysataan leeyahay, Hirshabeelle ha israacdaan leeyahay, Hirshabeelle ha isqaadataan leeyahay, guul ha gaartaan leeyahay. Laakiin guushaas waa kamayra dhalinay rabtaa, geesinimay rabtaa, waxay rabtaa wax dacarta ka xaraa inaad laqabto.